adduunku saa arkaysaan dhallinyaroy way isdaba socdaa maalinba rag baa ayaa iyo dumar baa taagan qaarna way ka sii socdaa dhallinyaroy maalinba awr baa dhaamiya annagu awrka yagii haamihii waa ka dejinay oo waa daalay awrkiinnaa maanta dhaaminayo haamuhu saaran yihiin oo idanka ummadda waxu baranaye ha la buubina dhammaantiin dadka halkan fadhiya rag iyo dumar iyo culimo iyo dadka dhulka fog inaga daawanaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaad loogu farxo weeye dhallinyaro da'yara oo wiilal iyo gabdho leh oo dadaalka intaa la-eg ee aynu dhagaysanaynay gelinaya barashada diinta ilaahay iyo shareecada islaamka gaar ahaan fiqiga waa arrin hor leh oo hore aanu jiri jirin waxyaaba badan bay cajaa'ib ku leedahay ta u horeysa weeyaan caalaminimada annagu berigayagii de xalqad baa la fadhiisan jiray xalqadda hadday u badantay waa dhowr boqol oo qof waxaa laga yaabaa inaan cajalad ba la duubi jirinba marxaladii labaad aanu soo gaadhnay waxaa iyadoo cajalad rikoord lagu duubo laakiin maanta waxaa laga hadlayaa sheekhiyo hadduu doono xaafadiisa iska fadhiya afar kun uu akhriyaya iyo ka badan waxa labaadee cajaa'ib ku leedahay dumarkii iyo hablaheenii oo kaba horreeya raggii oo saa dhagaysanayseen inta ugu horreysa dee hable u badnaayeen iyaduna waa arrin kaloo aada iyo aada u cajaa'ib leh waxaa kaloo iyaduna runtii waxa lala yaaba ah dhallinyarada dadaalkooda iyo isku xidhkooda quruxda badan ee casriyaysan waxaan ka fikirayay marka weynanku akhriyayay dadaalka iyo siday isugu xidhan yihiin soomaalida meelaha ay kala joogaan iyo qaybahooda kala duwan bal dhallinyarada wiilal iyo gabdho leh ee soomaalida qaybahooda kala duwan ee adduunyadoo dhan jooga waxay wadaageen diintii ilaahay teedii miidda ahayd oo fiqiga ah barashadeedii bay wadaagayaan iyo inay shuyuukhdooda ka faa'iidaystaan tamartoodii xaggaasay u jeediyeen tiknoolojiyadiina xaggaasay uga faa'iidaysteen waxaan ka fikirayay qayb kale oo dhallinyaradii soomaaliyeed ka mid ah oo iyaguna ummaddoodii qaybiyey oo faash la dhacay oo qabyaalad iyo kooxo iyo nacaybshiiyo tiknoolojiyadii iyo tamartii uga faa'iideeyey labadaasaan ka fikirayaan isbarbar dhigayay marka waxaynu u baahan nahay nicmadaa ilaahay uu bixiyo tiknoolojiyada iyo tamarta ay dhallinyaradu leeyihiin tusaale inay noogu noqdaan wiilasha iyo gabdhaha soomaaliyeed ee aan xuduudda lahayn ee ku walaaloobay barashada diinta ilaahay dadkooda maanta sidaa u qaybsanna hormuud ugu noqday barashada shareecada waxaynu rajaynaynaa hooyooyin iyo aabbayaal iyo madax inay noqdaan mustaqbalka ah oo ummaddan tashatudka iyo filqanaantu ay ku dhacday midayn doona insha allah kuwii midaynaya allah ka dhigo waxa intaasii raaca waxaynu arki karaynaa runtii in cilmiga barashadiisu u baahan yahay horumarin oo si dhib yarna loo horumarin karo marka sidaasoo kale looga faa'iideeyo maanta fiqigii baynu taaganay xadiidkii iyo luqadii iyo tafsiirkiina waxay idinu samayn kartaan dowraad dambe idinu samayn insha allah si ay u takaamulaan oo ay isu dhammaystiraan waxaynu leenahay tusaalaha idiin noqdo walaalaha jaamacadaha ka soo qalinjabinaya iyo kuwa gudahaba doctor khadir khayr allahu siiyo oo tusaale wanaagsan noqday oo ka soo dhex baxay raggii jaamacadaha inooga imanayay oo intuu xaggaa joogayna aada u dadaalay markii uu halkan yimina tabar badan bixiyey waxaynu leenahay jazaaka allahu khayran isaga iyo dhallinyarada kaleba dhallinyaradu ha ku daydaan sidaa loo qiray sheekh cabdihaadi oo aan isleeyay mustaqbalka insha allahu sheekh cabdillaahi cali gele oo adeero abu bedeli doonaa insha allahu sheekhuna dee wixii ilaahay uu baray iyo xadiidkiibuu ku shubi doonaa tiknoolojiyadii casrigiina wuu inoo hayaa
marka taana waa ku rajaynaynaa insha Allah ee adduunku saa arkaysaa dhalinyaroy way isdaba socdaa maalin ba rag ba ayaa dumar ba taagan qaarna way ka sii socdaa Allahu naxariistay sheekh culimada waaweyn ee Hargeysa kamid ahaa oo loodan jiray sheekh maxamuud oo maxamed saajid ka bootaan buu tukin jiray ayaa wuxuu kamid ahaa ragii soo dhaweyn jiray dhalinyarada markii dawladdii kacaanku ay weeraray jirtay ee ay kala eriis jirtay ee qaar culimada kamid intay kacaanka ka baqdeen dhalinyarada ee masaajidada ka eriis jireen iyagoo imaamka ayaa isagu wuxuu kamid ahaa ragii kacaanka u bareeray oran jiray walaalow kitaabka ka joojin maayeen in xadiith iyo tafsiir akhriyay in kalaamkii ilaahay akhriyay iyo kalaamkii rasuulka oran maayo ka jooji idinku haddaa doontaan ka joojiya dardaaranuu lahaa dhalinyarada u sheegi jiray wuxuu oran jiray dhalinyaro maalin ba awr baa dhaamiya annagu awrkayagii haamihii waa ka dejinay oo waa daalay awrkiina maanta dhaaminayo haamuhu saaran yihiin oo idanka ummadda waxu baranayee hala buubina ee si degan u socda buubitaanku waxa weeye awrka layliyaho intuu deer rabaasa haamaha daadiya adeer si degan dadka waxu bara oo idinkuna waxu barta oo hankiina weynay hor u socda booran jiray marka dhalinyaradana taladaas aynu siinaynaa laba fannina in aad loogu dadaalo wey oo dhalinyaradu berigii hore bac dheer aanay kulahayn fiqiga iyo luqada carabiga barashadeeda gaar ahaan qawaacidka fiqiga iyo qawaacidkiisu qofka caqliga ilaaliyaan oo qof weyn bay ka dhigaanoo si baaxad leh u fikiraya luqaduna qofka carabka ilaalisaa haddii qofka carabkiisa iyo caqligiisuba dhowrsooya oo wax saxana uu ku dhawaaqayo wax saxana uu inoo fasirayo runtii wax badan buu faa'iideynayaa waxaa idiin haray markaa aslaynkii oo ah xadiid ee qur-aankii kariimka tafsiirkiisii iyo axaadiidii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyadana inaa kula dhaano ku dhifaaqdaan waxaan rajaynaynaa inay noo raacdo markaa ku camalfalkii diinta ilaahay lagu camalfalay oo inaa naftiinna ku saxdaa oo ehelkiinna cilmiga ku saxdaa oo tusaale ku noqota qofka caalimka ah qowlkiisu intuu saxo in ka badan buu ficilkiisu saxaa haddii qowlkaaga iyo ficilkaagu iskhilaafo waa nuqsaan iyo dhibaato waxaa idiin haray oo saddexaad tadbiiqi oo cilmigu waxyaabuu ku sugmu ka mid yahay tadriiska iyo ta'liifka iyo tadbiiqa iyo munaadarada munaadaradii waa jirtaa waa baranaysaa laakiin waxaa laydinka sugayaa tadbiiqi inaa ummaddii u soo fadhiisataan wiilal iyo gabdhaba oo sida sheekh oo kale aynu helno muftiin iyo muftiyaad baahi weyn baynu u qabnay dumar fatwada bixiya oo culimada su-aalaha xasaasiga ee dumarka intoo laga daayay way naga filaada insha allah sidii caaishaba markii nebiga la weydiiyey sidaa xaydka looga maydhanayo intay soo qabatay iyadu ruuxii dumarka ahayd sharaxa gaarkaa siisay uu nebigu ka xishooday sala allahu calayhi wasalam muftiyaadkaana aad baynu ugu baahanah miidaanka laydinka sugaya midhmidhka iyagii deynaha yara kooban sii sheeg sheegi jirnay waa idinku soo dhowaynaynaa inaad noqotaan wiilal iyo gabdho taagan miidaanka oo ummadda waxu faa'iideynaya oo cilmigii oo akhriyaya oo qabla tasadur laabudda min atahum intaydaan sadaarada fadhiisanaydaan ummadda soo fadhiisan hortooda waa in shadada lasoo buuxsadaa taahul la sameeyaa man tasadda qabla awaani faqad tasadda lihawaani bay odhan jireen culimadii hore qofka isagoo aan weli ehel noqon ummadda soo ag fadhiista ama soo hor fadhiista hawaan baa ku dhaca calaa nuqsaantiisa badatay iyo dhacdhiciisa marka ummaddeennu waxay u baahan tahay culimo shareecada aqoon u leh saxeex iyo faasidka u kala sheega xalaash iyo xaaraanta u kala sheega miyi iyo magaalo iyo qurbaha intaba isa soo taaga oo ummaddooda culimo u noqda iyo marjac taasaynu aad ugu baahannahay in ka badan intaynu u baahannahay dhakhaatiirta jirka marka qof walowba waxaad isu diyaarisaa inaad cilmiga culimada ka naqliso oo adugu aad masaa'ilka adag calaamadsato oo aad hadhow soo fadhiisato miiskaa sheekhadar uu fadhiyo oo kadibna aad rag iyo dumarba wax u gudbiso adigoo aad u diyaar garoobay iga raalli ahaada culimadiiba fadhiyo kolley idiin sii faa'iideyn doona anigu intaa yara jibada iyo muraaqada ee aan ku farxay runtii ablaha iyo wiilashaa daayarta ah ee dhinaca fiican ilaahay u jeediya allaha barakeeyo waynu ducaynaynaa ayuun baan kaga qayb qaatay aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin waana idin soo dhowaynaynaa waana idiin ducaynaynaa hana ka xishoonina shayga la yidhaahdo
إن علمدينا وحكو أخردا وسعيد بن جبير أيوب بن عباس إلى آخر ما أدقوا تشوغان أخريا ميالي نعمة إلهي كم إذا هيقول إنا أنكو صحاها الضاد صحانت هذه القلدان تنا أنكو توسيو هذه صحانت إنا أنكو سيداي بركا أصحابت بسؤالها وكتشواب جراني يدو النبي كتشوغ صلى الله عليه وسلم إذن كنا علمد أكتو ذا وحكو أخريا سيا الله إذن حال الدين ويسود يا رسال وإنت أنا أبدأ كفر فريسا نشيخها وكسيداي أدي أدبهم هسا.